السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا شرفت أي قيمة هي خيها بدن سودواد ومسكين كي مسكين عاوي أضغى برتين برامي شطي لي نقول بدوني يدع لذا جوبتين سودواد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودواد أصحابتي إذا قيمها إذا شرفت مدن صويا ومسكين كي أضغى برتين برامي شطي لي نقول بدوني يدع لذا جوبتين سودواد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي قدام بي أيان إن لو ذاقي وحيس السلطرة وركا كسو بحي الشرك ما لنتي سيد حد مقال هذا مغديشة كسو ما لن والبور عصب أيا سو يري هو إياك اللفت قد أي سويدين يعني سو دو هذا سو يا الله إني شرفه مروا البور اسكو دي إنا نحال ذي وقدام بيجي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا عارضي وقدم بي أن إن لو ذاك واسكو دي سودو هذا ملو الباجو بتيو على السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودو هذا أصحابتي إذا قيمة له. وعليكم السلام ورحمة الله ودنيينتا حوق ودنيينتا صويا حوق ودنيينتا شرف صريح سودو هذا واسكو دي أنا مروا البقينكو غنعيو وركي قدام بيينا إني سوغلو أنا الله يفضانا قلين دادكو إيسو وعيان وعليين ورقدومي وركي قدام بيينا سي مركا سودو هذا سويا الله ينشرف ملو الباجو قتين وحان لي سودو هذا سودو هذا سودو هذا هادي دور كوتاي إي هادي عصر كوتاي إي هادي مغرب كوتاي إي هادي عيشة كوتاي أنا عيشة هادن لو أدمي هادي صلاة صبع كوتاي لما أنت وحين لي هاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصوت حقتي وقدم بيسي الشركة كسو يري كل جيسان قصلي وفوري وفوري برقي عرقات اللي يقير وفوري والله يددك واني بذير واني بذير وحيا بقو كايا بي عياد مغلي شركة مالي مالي كدم بيسي اللي وركو دم بيسران والهيل يا موتاي مركي شركة قدم ما ذو مامل قبل هذا قارك مذا لش كيستان وحيابي لقاه لي إياك اللي قد بني أضطك الله سعد وش يجي صباح بيكوتاي thank you سودو صباح ديكوتاي وهم لنا مركني هنا تاي سما سودو هذا سودو هذا سويا مركا وحنا يا بنين أمني قد ذلك اللي وريجي وحقي يا بي يا أنا مغلي ضدك غارة هدي مغلينا أي أوجادينه وحقي يا بي وعكم إذا ورك الشركة كسو يري وحيابك يا بي عكم إذا نيو ما جرت أورج ما جرت أنا أورج أكن هذا ما جرت أورج مركا سودواد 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 ما الشركة أن جندها الشركة أدكسن لبو وحاس دحيا لا أنا قش كيكر لبوح يا بوت أو دحيا لا وح كم إذا إن شركة إن 17 ديسمبر أو حبل لقي بدني وسليس الله قبته إن 17 ديسمبر لقته إن أو أي وضان أحمد أبي يدني يو رئيس الوزراء هري مركا حالات دو والكاس مركا اي مرسو عسر ايو كوتاي ما شاء الله ما شاء الله سو دو هذا سو دو هذا انا واجه على مرو البناء حقي نسيو مركا عدو البو وحيد دو نسا سومالي وحيد سومالي بحليري يا سومالي بحليري محاو عليس رالي هذا اوه كي كلام هاي قال دم بيبي وحقيقي يا بيي وحقيقي يا بيي وحا مرول بأركة وحا مرول بأركة وحكا يا بي أرتا شركو بلايا كوك دون سن بلايا كوك دون سن oo nimanka habeen walba waa shiraan ninkii ra'iisul wasaaraha hore iyo nimankii mucaaradka waa shiraan nimanku qaar ah waxay taagan yihiin
ولالو معانو وشركة نجا غلط نفن معارضة وحيتاقين مقالة دانا انقبنو مقالة دانا هاهو العدو مقالة دانا هقبتو قبيل اي قرن اي حبضان كب اللونو فرماجي انتو مدعوينين مركلا نغلا الرئيس الوزارة ونقا فوضي امام القبلة دا قار كلمدح اسكو قلي او كوا فرماجي اللي جيري اي كوا كسو رجيدة وشركي دوتك قلي anna kan halkaan aan ku taaganay nimana waa ay rabaan ilaahay cirka roobka keen ilaahay cirka roobka keen nimana taagi oo rabay inay magaaladan qalqal iyo dhibaato iyo ay waxaasi geersiyaan bal warkayga si faa'iido dhigis waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago shirka balaayo badan breeskana balaayo badan ayaa isdaba taala balaayo badan isdaba taala soo dhawaada soo yaa balaaya isdaba taala shirka nimankan waxay rabaan dani axmedoobe iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo nimankan mucaaradka waxay rabaan shirkan in la qaldo la foodeeyo ciidamo magaaladan la soo geliyo magaaladan xabad laga bilaabo laakiin yaa xabad ka bilaabi kara thank you rebosas I love you rebosas thank you bosas day go'an dagaalkii aan ku qaadnay axmedoobe waa ku guuleysanay kuwaana saana ugu guuleysanayna insha Allah adduu ilaahay marka dagaalka dhibaatooyin badan ayaa ku gadoonsan waa soomaanato shirka waana soomaanato umana maleenayo bari oo qamisa sida lagu wado in la soo afjaro laakin ma soo afjarmayo wasabdi madax u gelinaya maxay yale enjoy aan jaddo badan oo laga hadlina meesha yaala guddigii khilaafaadka ciro doorashadii jadwalka loo dejiyey waxyaabo badan marka brimo maleenayo marka shirka dadka meesha fadhiya waa iswada diidayeen waahe iswada diidayeen thank you shirka dadka meesha fadhiya waa iswada diidayeen oo nin walba ajenda gooni wata ajendaha ugu badan ee shirka waxa way hal deegan doorasho in laga dhigo hal deegan doorasho in la qabto oo hal deegan doorasho ay noqoto oo sidaas lagu wado thank you fortune mahamed thank you fortune messenger kii galo saadar washington thank you abu maanta allah ku sharaf wa dreami ayna washington iga daawinaysid thank you marka dad kuwan jasiirad joogana shirka ajenday u rabaan oo inuu dhal mira dhali waayay rabaan oo madaxweyne farmaajana waa nin siyaasi oo looma geli karo faruu kala baxay waa liir madaxweyne iyaga ku eersan tan way dhalasahay iyaga ku eersan haddii madaxweynaha hadda uu diido waxa leeyahay madaxweynaha hortaagan shirki iyo doorashooyinka inuu socdo warkayga si fiican u dhageys hadda hal sano ayuu madaxweyne farmaajo oo kursiga uu joogaa 5 sano ayaa u buuxsantay isagoo doorasho hor istaagin ayay iska gaartay soomaa Minneapolis khadro thank you messenger kii gala su'aal la thank you allah in sharafu kulligiin welcome thank you hargeysa aday thank you hargeysana oo jeeday khadro maanta oo jeeday in gudoomiyihii guddiga wadani looga yeeray CAD da waa la socdaa Soomaaliland waa la socdaa oo musubix waqtiga ka sii dhamaaray marka hal sano ayaa madaxweyne farmaajo u buuxsantay without dibaato la'aan doorashooyinka dalkan uu ninkan iska qasayo bal warkayga si faa'iido dhageysto aan ka cusanayaa muuqaalka sheer gareysiin thank you allah in sharafo taageerayaashayda mareykanka jooga messenger-ka igala soo hadla waa wada xariirina adduu ilaahay iraado waxaan rabaa waxyaabo live-ka laga sheegi karnaa rabaa inaan la wadaago marka mar walba waa muhiim uk maxamed amin mahmud uk thank you waxaan rabaa marka shirka sidiisaba haduu socdo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa kamida thank you abduqadir madaxweynaha haduu shirka hor istaagi lahaa waxaa la dhiilaa madaxweynaha ma rabo doorasho dalkan inay ka dhacdo ummadda soomaaliyeedna message khaldan laga dirayaa madaxweynaha marka waa nin siyaasiya maamul goboleedii waa la hadlay haduu ninkan wax socodsii karnaa socodsii anaga doorasho anaga go'an dalkan doorasho haday ka dhacdo
إذا فرماجين لما دورني إذا فرماجين لما دورني يستقبل نبغى عبد الرحمن عم يشكره أوجي نبغى كان حبضي ربان دقالي ربان فوضي ربان مر ربان ترتن نين لا ترتمي كرني كان مجن ولي مدلين ولي هو يدي مدلين نكان لا ترتمي لي وركي يجي في عونك يس نكان نكي لا ترتمي لا هو يولي مدلين معايا القلوب تقمد الصومالية ده من حلبان والبقلوب تيس اسكت سوجيت لابا بقول إيه لابا تن حلبان أو بقول إيه لابا تن كون أو دور لسيي أيا أتك أغلبية دسي سوى هل دولار سين هذا نوع أوقف تي إن شانس أنا أودي ذي قال إني نصورها فريست إن إذا ما ذي أميسون إن لوكر دي أودي ذي إن إذا ما ذي أميسون مشارك لوكر دي أودي ذي إن إذا ما ذا الصومالي يسكون في لين هو الرأي قاضيان أو دي أنا بدن إكس سارين أرجع أرجع زده رح لا وياش دي أنا بدن لقى خبص لي بل ورك هيك زيف عنده جيز إن أميسون دم إسوير قاضين إذا ما ديري قال كيني مركني كان حلبان والبقالة دورت حلبان والبقالة دورت نيكو عطك السينة يشك مو جيجو أنا جو أم وادنا إسماعيلة وهل جماعة دل كيسي دت كيس جعل ويمد قرب كيمد دل كيسي دت كيس إنه عاوي مدعوين محمد عبد الله فرماجي لا ترتنا الدليل هذا حلبان هذا حتى صباح عطك يديبه هنا ولي ودني نمذا ماشي فرماجي كجارت أنا ولي مجاري وركي يجزي في عون دقيس معايا لأني مش شارع إذا ولي ما بين وركي يجزي في عون دقيس ضل كي دبر ديسكو مصمين مركا وعن ربا إن إن لو داقو إن الرط إني شو دورشة والوك البحية نما كان مركا دورشة من ربان نما كان دورشة من ربان نما كان دورشة من ربان وحي ربان فوضو إيه دباتو إيه قلقل سياسة ديت إيه مقالة دان إن لقوبو عيد بين آدنو إني كيه لسابيراتي مجرد بركة الشركة أنا النقض إني كوم معسن مغالك الشرقرين هي شركة أجنديس أنا النقض شركة أجنديس وحواية لابا موضوع يا دحيال إن سبنتين سنتامر لغو نغمو إي إن لغتغو لكن عيبتي أوبا نايد الشركة دعادو حاكمي دا قضب كان لايف فوسو قلا كمي دا إن أو يري رئيس الوزاري هوري بارك روبلي إن أو يري هلي يقول يجيو أمني قدرك هم من القبلة هذا القصة حكت عسان إني هلاي حكتي مرك وعيش أكتي إن ضاد للجليي وأكو جيدا ولكن معاني تانكيو إن وعين كأصلا يا مغال كنا شركريسين كوميديو الجوجسين أصحاب بدن هذا قدرك سو جلي وجيدا مرك رئيس الوزراء وهو قصدي إن أمني قدرك الورج ضاد يا رجال الجليي وعير هذا النيو أنا دورش أنك هو رجينا نمنا قانو ما مل قبل هذا أنا أمني جينا هيسنا وأنا دي أنا ذا كتلينا كونه ورجين مينو ما يشكله هو رجينا سرجس رجس بعوركيس ما دي أنا ذا هنا ما مل قبل هذا دي أنا ذا إيه كحكومة أو دني يقرر يا عبد العزيز لفت قرين من ليش يد دي أنا كا يا عيدا كي الدولة إيو وحصر إيه كما مل أمني كفر قلب هذه مامرة عبد العزيز لفت قرينا مامرة مركو حالي أنا أمني أن كوري جينا نمنا غانة أمني قال رادينا ماش لقى غير رادينا كوري أنا وشغل كملين أمني أنا كوري جين ما ندي عن ندي أنا كحكومنا خرط أضغ السد سالوير أمني قال مركو كوري جينا واحد مقدش مية مية أمني قال جود الدلك واحد أضغ رادينا مامل قبل هذين وحيدين ولا لو أنا يديك أن ذين أنا كحكومنا كوره جن مين أمني جينا أمني كلام لقى كوره جينا مقدشات هذا الرادي أنا وشقكم لين أرت أضج السيرة سا مامل قبل هذين معدني وادي ذين أمني كوره جين صوت أمني دني هدو أقول هذا حرم على الجينا مش نمك بيأسفنا إذا ما ذي دنا والله درا يقرقر يا الله درا مرك أضج مرة وإني جانتي سكبة هذا بودلهن بل وركي يجلسين في عونه وعيلا أنا كهور يجين منه مامل قبل هذا عيد كلا كهور يجين الشرس حق يا واي مرك حق يا الكهور يجينا أمني يا واي أمني الكهور يجينا مرك هرت من داس واف الشلمين وحكتي جدا بيسان إن لو ذاقي أمني قد ذلك وادي ذين مامل قبل هذا ذي إني كهور يجين سببته إن لما مامل كم فرق البيت الرابلة أم مامل عبد العزيز لفت قرين وسوا حبكين أرتب وهم معقول قليه ما
warkayga si fiican u dhegayso. Gal mudugna roobleb ma maamuli karo, oo ciidan dowladda iyo waxaa jooga ciidankii daraawiishta gal mudug ayaa jooga. Marka odaga xaggee lagu wareejinaa? Marka meesha odaga lagu wareejinaya waa xaggee? Horta odaga ceebtaas lugaha la galay, ceebtaas ayuu lugaha la galay. Marka waxaa lagu yidhi amniga kala raadinaysina raaso, annaga maamul goboleedeena ma kugu wareejinayna amnigeeda, sababtoo dani waaba cabsoodo. Markii la yidhi maamul goboleedeeda ku jiri, dani wuxuu mooday amniga dalka aan ra-iisul wasaaraha ku wareejino. Markii loo fasiro la yidhi Puntland, xataa haddii loo baahdo ciidamada gorgor waa la geyn karaa. Odaga horta waa cabsood. Dani laftigiisi ayaa yidhi adan annaga maamuladeena maahe, meelo kale haddii doorasho lagu wareejinayo aniga diyaarana. Marka amniga dalka waa xaggee? Marka amniga dalka guriga cabdiqaybdiid miya? Amniga dalka maya guriga cabdiqaybdiid maa, waa dalka oo dhan. Hadda madaxweyne farmaajo isagaa xukuma maamul goboleedada dalka oo dhan. Marka laga reebo labadan maamul ee foodada ee imaaraadkii iyo kenya ay xukumaan ee soomaaliba diiday, hadda dani firi, dani madaxweyne soomaaliya u tartamaa Puntland-na waa cunuqabateeyo baahiyuu ku dilay. Abaarta Puntland ka jirta, you can imagine, ma soo marin Puntland dhibaatada ka jirta. Hadda makrofonka meellood gabadha la dhex martay qof walba wuxuu ku leeyay farmaajo. Dani waa ogee, aniga waa fahansanahay. Dani dani wuxuu rabaa lacagta oo Puntland ka arursada meeshuu ku cuni lahaa, sababta wuxuu rabaa inuu Soomaaliya u yimaado u yihaahdo waa tartama markii laga guuleysana uu meelahaas iska aado. Waa lagu goyn rabaa, doorasho ku goyn rabaa ninkan. War Puntland aad dooranayn, kuwan jasiiro ku jirtana cid dooranaysa male. Iyagii laftigoodiya waxay leeyihiin, kuwan jasiiro ku jira waxay leeyihiin adeer farmaajo lama tartaman ee xabada magaalada ka bilown. Wallaahi wabillaahi watalaa, qorshaha 30 million ee ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Xashiiq ay diyaarinayaan, laakiin Sheikh Shariif iyo 7 minute ma ogola magaalada inay xabad ka dhacdo. Horta intaas ogaada, haddii nimankaas beenlayn kaga sheegay warkaas waa been. Nimankaas haddii beenlayn kaga sheegay warkaas waa been. Madaxweyne Sheikh Shariif, madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo 7 minute ma ogola magaaladan inay foodo iyo dhibaato ka dhacdo. Waxay diyaar u yihiin dalkan inay doorasho ka dhacdo. Wararkayga si fiican u dhageys, dalkan inay doorasho inay ka dhacdo ayay u baahan yihiin. Laakiin ninka raba in magaaladan ay xabad ka bilaabato waa madaxweynihii hore Sheikh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo yiri ninkan lama tartami karo. War hal shaqsi oo intaas jasiiro ku jirto farmaajo la tartami kara lama hayo. Keliya marka waxaa la rabaa in doorashooyinka, marka farmaajo waa siyaasi, waa u gooyay. Marka dad waxay leeyihiin ama madaxweynaha awooddiisi ama madaxweynaha ra-iisul wasaaraha shaqadu ka fadhiisi, adeer meeshaan xabad maaha iyo dagaal maaha, waa siyaasad. Madaxweyne farmaajo muxuu ninkan uu shaqo joojinta ugu sameeyey doorashooyinka la socosii? Haddii ra-iisul wasaarihii uu taagan yahay aniga waa qayn leh, waa warey, waa warey. Doorashooyinka socosiina madaxweynaha furuu kala baxa? Waa intaas keliya. Warkayga si fiican u dhageyso, warkayga si fiican u dhageyso. Doorashooyinka dalka madaxweynaha in la qabto diyaar u yahay. Marka haddiiba doorasho la qabanayo madaxweyne, waxaa la yidhi madaxweyne dhiiqooyinkan ka carar, madaxweyne meeshan foolxumaa ka soo socota, beeshii caalamkana lugahay afka la galeen. Warkayga si fiican u dhageyso, beeshii caalamkana shir walba oo hadda markii lasoo gabagabeynaya beeshii caalamkana waa dhex joogeysa. Ajendaha la siixay beesha caalamka inay markhaati ka taal. Marka madaxweynaha ku ceeboobin, madaxweyne 5 sanaad dalka maamulaysay gaalo maadan dhex fadhiisin, madaxweyne 5 sanaad dalka maamulaysay Soomaali isaysatay weli gaalo ma soo dhex gelin. Maamul goboleedada iyo dowladdu isku dhaceen afis, teendada lagu kala tegey, mar kale lagu kala tegey. Wax gaala oo na soo dhexgala haba yaraatee 5 sano ma jirin. Soomaali Soomaaliya iskale. Laakiin hadda nimankii odayaasha gaaladayna soo dhex fadhiisiyeen, haddana ajendaha gaalada la siixasa. Marka haddii uu ninkan ra-iisul wasaarihii hore uu keeno doorasho sax, alxamdulillah, oo waxaan doonayna waa doorasho oo farmaajo in la dooranayo shaki mugu jiro. Farmaajo doorasho waxaa la doortay xaar la qasay, xaar la qasay, wallahi inaan bee kuushay. Doorasho waxaa la doortay ummadda Soomaaliyeed oo aniga laftigeygan kow ka ah inaan la dooranin. Ilaahay libriini, ilaahay libriini, ilaahay libriini, magaalada iska banaan baxni. Ilaahow farmaajo, ilaahow farmaajo, ilaahay waa noo aqbalay. Waxaa la yidhi meeshii ay 20 qofood iskugu timaado oo ilaahay ay ku baryaan, ilaahay qof kamida u aqbala. Ilaahay doorasho xaaraana oo tuugnimaa oo xilibaana la dooran, oo xilibaan walba intii layska wacay la yidhi beelihii la dhacay
layska boobay ayuu madaxweyne farmaajo madaxweyne ku noqday. Shaki maa nooga jiro marka, shaki ma nooga jiro in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la dooranayo wax qabad lagu dooranayo. Madaxweyne soomaaliya, madaxweyne aan qabiil aqoonin, madaxweyne eex aan aqoonin, madaxweyne intuu kursiga jooga tuub aan ahayn, adeer dalkan madaxweyne farmaajaa xukumaya siina xukumi doona, caruurteennana haddaan dhimanna caruurteennana ay madaxweyne farmaajo taageeri doonana hadduu ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Mashiidni laaye warkayga si fiican dhegeysta, warkayga si fiican dhegeysta. Waan ka cabsanaya muuqaalka sheergareya madaxweyne farmaajo marka dhiiqadan waa ka baxay oo gooy, sababtoo hadduu madaxweynaha yiraahdo doorashada ra-iisul wasaaraha kuma celinayo, ra-iisul wasaarihii hore meeshaanuu fadhiyaa isagii sudajiri cabdiraxmaan cabdishakuur sawirkii madaxweynaha meesha laga fujiyey wuxuu ku leeyahay doorashadii farmaajo hortaagan soomaaliyood ogaada aniga doorashaan diyaar u ahay, farmaajo ma rabo. Farmaajo wan yeer ayuu kursigan ku fadhiyey aqli iyo aqoon, shan sano ayaa u buuxsantay doorashooyinkii dalkana lama qaba. Haddii la qabtana farmaajo mar walba alxamdulilah, haddaan la qabana rabbilcaalamiin kursiga isagaa ku fadhinaya ilaa madaxweyne sharciya oo bedelo la helo, madaxweyne ka guuleysta doorashada ilaa la helo isagaa fadhinaya kuna boodboodaya kuna boodboodaya. Warkayga si fiican dhegeyso, adeer haddii doorasho uu ra-iisul wasaarihii hore la yimaadana alxamdulilah, hadduu la imaan waayana rabbilcaalamiin mar walba dalka annaa tartamana. Laakiin madaxweynaha dhiiqadan dhex socota ee laisleeyahay adeer aniga amni kugu aamin waa amni kale, haddaa rabta guri meel kale la aad aniga anaa Puntland maamula, anaana Galmudug maamula, amnigan kugu wareejinaya maxay tahay? Ma guriga Cabdiqayb diidan kugu wareejiya amnigiisa? Qaado haddaba qaado ra-iisul wasaarihiis amnigaa laygu wareejiyo ra-iisul wasaare amniga kugu wareejinayna maxay tahay? Aniga Galmudug anaa xukuma, amniga kalaa raadinaya maxay tahay? Guriga Cabdiqayb diidan qaado haddaba qaado ra-iisul wasaarihiis waa wax iga yaabiyaba intaa nolo waa wax iga yaabi. War amniga dalkaa laygu wareejiyo marka aad leedahay maxaa tahdi? Adeer isu soo caan bixi ra-iisul wasaarihii hore, musharax madaxweynaha tahay, dadku way ogyihiin, ha qaldin. Adeer imow madaxweyne farmaajo haddaad doorasho la tartami karto, imow war adeer way ogyihiin, way ogyihiin inaysan la tartami karin. Kuwaan jasiiro jooga madaxweyne farmaajo inaysan la tartami karin, laakiin dalkan la rabo in la xabadeeyo, mooryaanta jasiiro lagu diyaarinayo la keeno, kuwa kaaraan meesha ugu dambeysa joogta ee qabiilka in lasoo aruuriyo magaalada la keeno, kii socon waayo lugii gacanta bareelka ka ahaa la keeno. Warkayga si fiican dhegeyso, oo magaaladan foodo iyo qabiil iyo qurun la geliyo si oo hadhowdi la yidhaha madaxweyne dalkii dalka u naxaiska tago. Bis xogta ay rabaan waa intaas, laakiin habeenka xala tegi waayo wallaahi, ama xabad rida ama qaylqayliya ama buuqa. Farmaajo meelu u socdo male, farmaajo meelu u socdo male. Waara kuu sheegay waare, farmaajo koronto kuma socoto, biyo kuma socoto, buuq kuma socdo. Farmaajo shidanaaba shidanba, shidane ayaaba shidanba. Farmaajo adeer bixi maa haddaad hub arursan lahayd, iyo haddaad dabaq iska soo tuur lahaydeen, iyo haddaad dhiilayn ra-iisul wasaaraha amniga Cabdiqayb diid gurigiisa lagu wareejiyo. Adeer farmaajo waa joogaya, waana joogaya amniga dalka isagaa xukuma. Laakiin inay maamul goboleedyad yidhaahdaan adeer anaa maamul goboleed anaa xukune, meesha xukume orod xukun, meesha xukume orod xukun. Adeer dalkan dowladaa ka jirta, dowlad sharaf leh ka jirta, doorashaa dhacee, hadday doorasho dhacdana dee waa intii la rabay. Waxay hadda diidan yihiin oo ay u qaylinayaan ilayn doorashooyinka la joojiyo, doorashoyaa la qaban. Waxay tahay waxaa muuqata in la dooranayo farmaajo. Adeer iyaka xaggee joogan anaaba ogin, iyaka xaggee joogan in farmaajo haddii doorashada dalka ay dhammaato oo guddoomiyihii baarlamaan la doorto oo guddoomiyihii aqalka sare la doorto in madaxweynaha doorashadiinkii lasoo dhejinayo, anaaba ogba cidda la dooranayo. Iyaka xaggee joogan marka haddii marka madaxweynihii la dooranayo see ula tartamaani? Aniga hadda musharax madaxweynaana Ismaaciil, aniga musharax madaxweynaana waa tartamaya. Laakiin ba haddaan aaminsanahay oo niyadeeda ku jirto haddii aan tartamo inuu farmaajo ka guuleysanayo, qaab walba oo farmaajo aan uga hortegi karo inaan waxay yidhaahdeen
qolka doorashada laga xiray albaabka, qolka doorashada loo diido, maadaa u diidi karaa? Maadaa adigana qolka geli kara farmaajana u diidi kara? Ardadkaana arniyo, dadkan waa la yaabay. Waxa ay ku aaminayaan waxay leeyihiin meeshan, thank you, waxay ku leeyihiin farmaajo albaabka doorashooyinka laga celiyay, oo adi ma gelay marka adi farmaajo loo diida, adi ma gelay? Adarnikan waynika aqoon badan yahay, waa kaas dagaalkii ishag ra-iisul wasaaraha isaga dhex maray, xataa jawaab kama soo bixin, faraha loogala baxay, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha hadduu wadi karo doorashaa wado, hadduu wadi karina ma wadi karaba, marka isagaa iska tegay. Marka madaxweynaha inuu ka qabsado ma, ruuxan waa aqoonaa laydin ku diray. Ninkan waa siyaasi, thank you, dagaal waa daawo, thank you, waa mahadsantay. Marka cid bini aadana iyakiyaa isku dhex yaasan, maamul goboleeda waxay ku leeyin amniga lagu wareejinaya ra-iisul wasaare xaggee waayo, maamul goboleeda anaa xukunnay, anaa ma xukunkeena adi kugu wareejinay, maya ma kugu wareejinna, anaa xukuman. Iyaka laftigoodii ayaabay, amniga nagu wareeji marka lagu leeyahay, iyaka laftigoodii ayaabay. Marka waxay dhahay adan haddii meel kale ay tahay guriga cabdiqaybdiis amnigiisa ay tahay waa kugu wareejin. Markaiga si faa undhigis, adeer dalkan iyo dadkaba dowladnimaa deeqda, dadkan iyo shacabkan dowladnimaa deeqda. Dowladdaynu way soo noqotay, awooddaydu way soo noqotay, madaxweyne farmaajaa xukuma, dalkan waanu xukumi doonaa 20 sano hadda ka bacdi soo socota. Ciidankeenna gorgor iyo danabna heegankii ugu dambeeyay ku jiraan, cadowga dalka uga horeynayaan. Insha allah haddii la yidhaha doorashada dambe ee soo socota waxa waaye one man one vote, cidda ma iska qabsan doonta jasiira intii la fadhiisa doorashooyinka la qabta iyo doorashada waxaana laga bedelaya maya. Adeer dalka qof walba waa codeynaya, codkiisa ayuu dhiibanaya. Doorashada dambe hadduuba ilaahay na gaarsiiyo, waaba hadduuba ilaahay na gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad ilaahay nagu gaarsiiyo, inaan codeyno anakii caruurteen. Laakiin aad sugin rajo maanta aad qabtiin. Dalkan horaa in kugu sheegay, dalkan doorasho hadday dhacdo iska tagay, doorasho dalkan hadday dhacdo iska tagay, ha jooginina iska carara. Maxaa yeelay dalkan iyo dadkiiba waa soo noqonayaan, horaa loo soconayaa, gadaal looma noqonayo. Dowladnimadeennii iyo qarankeennina waa guulaysanaya. Soomaaliya guulaysato, ishaa la tugana. Ilaahay waxaan ka baryaa in dalkeennu ilaahay nabad nooga dhigo. Kuwa dowladnimada noo diidan ilaahay naga qabto, kuwa dalkan dhibaato iyo dagaal ku wadana ilaahay ha naga qabto. Ilaahay dowlad caadile oo waarta oo xasilooni iyo deganaanna allah na siiyo. Doorashooyinka si nabada allah noogu dhameeyo. Shirkan ka socda teendadana ilaahay waxaan ka baryaynaa war ummadda soomaaliyeed, shacabka soomaaliyeed, dalka soomaaliya faa'iido ugu jirta in ilaahay noo keeno, in doorasho 6 maalmooda in dheed lagu bilaabo, dheedna la dhameeyo, in guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, in si nabada dalka doorasho loogu dareeriyo. Aan ilaahay ka baryaynaa ECG dambe iyo amni aniga laygu wareejiyo, ciidamo meel aan ku aruuriyo 30 milyan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaas ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilaahay naga soo gabagabeeyo, ilaahay inuu naga soo gabagabeeyo, oo doorashooyinka dalka sabdiga ama axadda lasoo afjaro, doorasho loo dareero, shacabka soomaaliyeedna ay nabad iyo barwaaqay ku noolaadaan. Kuwa dagaalka nagala taagan, kuwa miidiyaha dadka uga booteynaya, kuwa kicinaya shacabka, kuwa qabiilka kurinaya, ilaahay ayaa naga qaban kara. Isagaa maanta awood leh, aan ilaahay u sheegan. Laakiin markaad tugatiin, shirkan ilaahay wax kheyr qaba ka soo saaro, wax kheyr qaba laga sugi maayo, ilaahay ka soo saaro, ilaahay ka soo saaro. Doorashadii farmaajo u tartamay ma la sugin farmaajo inuu soo baxay, laakiin ilaahay ayaan barinay, ilaah nooga soo dhex saaray. Shirkana waxaan sugannaa in ilaahay uu nooga soo dhex saaro wax ummadda soomaaliyeed dan ugu jirta. Dowladnimadeennii iyo qarankeennii iyo sharafteennii in ilaahay nooga soo celiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa. Cishaha tukada ama hadday salaad casir inii tahay, hadday duhur inii tahay, markaad tugatiinba dalkii u duceeya. Shirkan hadda socdo inuu ilaahay ku soo dhameeyo, inuu ilaahay ku soo dhameeyo kii ummadda soomaaliyeed wadada saxda ku ridla, jiijidka siyaasadeed uu naga dhameeyo. Ilaahay ayaan barinay, insha allah hadduu ilaahay yiraahdo waa guulaysanaynaa, qarankeennana waa guulaysanayaa, qoraal loo soconayaa. Mooryaan, qowlaysato, tuugo.
qabiilisteyaal waa u dhammaatay qarankeennii iyo dowladdeennii iyo sharafteennii way soo noqot wayna soo noqonaysaa horaa loo soconaya gadaal looma noqonayo ilaahay gadaal nooma celiyo horaa loo soconaya haddaan dhimana dalkeenna hore u socdaan dhimeenna ilmaheenna dalka sii wadi doona shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay niyadiina dhisto niyadiina dhista insha allah hadduu ilaah yiraahdo war qeyr qabaa ka soo bixi doona ragaan ku kalsoonaha ayaa meesha jooga natiijo wax ku oolle ayaan heli doonaa natiijo wax ku oolleh ayaan shirka ka heli doonaa kii ummadda soomaaliyeed mideeyana allaha ka dhigo kii ummadda soomaaliyeed mideeyana allaha ka dhigo kii soomaaliya dib u soo celiya allaha ka dhigo kii mar kale maxamed cabdullaahi farmaajo lagu dooran lahaa allaha nooga dhigo maxaa yeele madaxweyne maanta ka fiican oo dalka lagu aamini karo haba yaraate ma jirto madaxweyne maanta ka fiican oo dalka lagu aamini karo haba yaraate ma jirto waxaan leenaa madaxweyne nolow kalsooni shacabaad haysataa haniye jebin xaarkay rabaan ha walaaqaan bootaday rabaan ha yimaadaan mid lug iyo gacantiisa ebelku ah soo istaajiyaan madaxweyne hawa kan hore u soco kalsooni shacabaad haysataa shacabkaa ku jecel qeyr badan baa idinkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ismaqal dambe wax xiiso leh insha allah hadduu ilaah yiraahdo guul iyo gobonimo insha allah hadduu ilaah yiraahdo wax walbo kusoo kordhana youtubekayga toos uga socon doontaa muuqaalkan hadduu ku dhaafo youtubekaad ka heli doontaa youtubeka meesha karuu saarayn subscribe saar gamareelka fura lagana saar oo maadsantiin ininkana allah in sharfo dhammaantii waxaan ka codsannaa youtubeka meesha karuu saaran yahay subscribe saaro gamaleelka furo leegna saara insha allah hadduu ilaah yiraahdo waa guulaysananaa qarankeennana waa guulaysanayaa dowladdeennana waa guulaysanaysaa horaa loo soconayaa qabiil waa dhammaaday qarannimo iyo dowladnimo qabiil waa laga tegey qarana shaqaynaya weligiisana shaqayn doono dhibaatadii aan soo marnay ilaahay ma nagu celiyo burburkii iyo maleeshiyadii iyo qowlaysatadii iyo burcaddii iyo kii canjirla kii lugaha googoonaa ilaahay dima noogu celiyo ilaahay dima noogu celiyo waa guulaysanaynaa anaa inii ballan qaaday waa guulaysanaynaa waana guulaysan doonaa dalkeennana gaalo iyo qowlaysato iyo tuugana waxba ka qaban maayaan insha allah hadduu ilaah yiraahdo qeyr badan baa inkaga tegay ismaqal dambe oo xiiso leh I love you so much inta ii jecel waa jecelahay inta ii necab laftigooda waa jecelahay youtubeka dhammaantii waxaan ka codsannaa youtubeka meesha karuu saaran yahay subscribe saar gamaleelka furleegna saar bye bye.